Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabe. Maanta waxaynu qaadanaynaa saddexdan apps oo aad u isticmaali kartid inaad ku kaysatid xogtaada Gmail-kaaga. Marka Gmail-ka saad u kaysatid, waxaanu isticmaalaynaa saddexdan apps. Midna waa inaad ku kaysatid nambarada iyo sawirada iyo dukumiintiyada iyo wixii la mid ah. Marka saddexdan apps ayaanu isticmaalaynaa. Haddaynu ka hormarno qaybta lambarada saad u kaysatid, waxaad ku dhufanaysaa qaybta lambarada ee aad ka wacdi dadka ee caadiga ah. Markaa kadib markaad soo gashid lambarka aad qoratid, yani lambarka aad qoratid ayaad qaybtaas plus ka taabanaysaa. Kadibna create new ayaad dhahaysaa. Markaa kadibna waxaad ku qoraysaa qaybta kore kaaga soo baxaysa meeshan. Aniga hadda waxay ugu qoran Google qaybta kore. Aniga waxay ugu qoran Google, laakiin aad waxa laga yaabaa inay kugu qoran tahay device ama phone ama sim mid ay kugu qoran tahay ka qaad waxaad ku aadisaa ama markaas kadib Gmail-ada ku soo baxay, yani Gmail-ka aad leedahay meeshaas kaga soo baxaya haddaad Gmail leedahay. Markaa Gmail-ka ku aadi deetana magaca ku save garee, kadibna sidaas ayuu kugu keydsamaya lambarkaaga. Oo hadhow haddii taleefankaaga ka lumo ama aad taleefanka la qaadatidba, kaliya waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid Gmail-kii password-kiisa iyo user-kiisa. Markaa soo gashatid kadibna sidaas ayaa lambar ku helaysaa. Mid labaad oo iyadana aan ka hadlayo waxaa waaye inaad sawiradaada ku kaysatid iyo fiidiyoyaashaada mobilka Gmail-kaaga. Markaa saad u kaysatid iyagana ay kaaga lumin xogtaadii khaaska ah, markaa waxaad ku dhufanaysaa photos. Google Photos-ka markaa ku dhufatid, isagana waxaad ugu kaydsan kartaa fiidiyoyaashaada iyo sawiradaada, yani inuu ku ilaaliyo xogtaada. Haddana mid kale waxa uu ku ilaalin doonaa in aysan wax shucaac ah ama tayada fiidiyowga aad haysatay ayna isdhimin. Adiga u ogolaan kara. Markaa saad soo furtid iyadana waxaad taabanaysaa calaamadda kore ee Gmail-kaaga kaaga muuqata geeska. Markaa geeskaas ku dhufatid qaybtan ayaad waxa u ogolaanaysaa markaa backup is off ayaad dhahaysaa ayuu hadda. Markaa hadda waxaad dhahaynaa turn on backup ayaad dhahaynaa. Turn on backup markaa dhahno halkaan ayaa ogolaansho ka siinaysaa markaa inuu ku keydiyo yani marka uu fiidiyoyaasha iyo sawirada uu soo qaadayo inuu keydiyo quality-ga Gmail-kaasi maskaxdiisa, ama inuu ku keydiyo originalka quality photo-da ama fiidiyowga aad soo qaadatay. Yani markaa waxaa ku fiican inaad dhahdid qaybta labaad ee ah original quality story and video. Markaa qaybtaas dooro, kadibna markaasaad dooratid qaybtan kale iyadana soo furo mobilka. Markaa soo furo hoos soo gelisid status bar-giisa, kadibna furo calaamadda ay ku qoran tahay sign. Markaa calaamadda markaa furtid, waxaa ku ogolaanaya mobilka inaad ilaashatid inuu taleefankaaga si automatic isku xareeyo markaa sawirada iyo fiidiyoyaasha. Hadda halkaan saad u jeedid 116 item ayaan yani aan xareyn rabaa. Marka MB-ga aan ka isticmaalay Gmail-kaygana maskaxdiisa mar walba waxaa waaye 15 GB. Gmail walba aad aragtid badanaa 15 GB ayuu ku imaadaa. Markaa sidaas ayaad ku kaydsan kartaa sawirada. Haddii aynu kasoo tagno midaan iyadana oo aynu u gudubno qaybta ahayd Google Drive-ka, isagana waxaad ku kaydsan kartaa inaad dukumiintiyada iyo sawirada isagana waa la mid. Sawirada ku kaydsan kartaa, fiidiyoyaasha ku kaydsan kartaa, iyo dukumiintiyada shahaadooyinka iyo wixii la mid ah. Markaa isaga haddaan ku dhufano عفوا رالله تلفكيga is adkeeyay.
marka sidan ayuu usoo baxaa. Marka adiga waxaa u baahantahay marka inaad fayl cusub abuurtid. Hadda waa eber oo weli wax maana soo gelin. Marka saad soo gelisid waxaad haysaa calaamada pluska, kadibna waxaad haysaa wixii aad rabtay, yacni inta optional cusub ayuu ku siinayaa inaad folder cusub abuurtid iyo inaad toos u soo gelisid wax, ama inaad scan garaysid, ama inaad Google Docs-ka yacni waxaad kasoo baxsasid meeshaas wax kugu keydsanaya. Marka haddii aan folder abuurno oo aan ku qorno casharo, haddaan ku qorno folderkan ayaan abuurneynaa malahan. Marka kan ayaan ku shubeynaa marka saad ugu soo shubto calaamada pluska ayaad haysaa, kadibna upload-ka ayaad taabanaysaa. Marka wax kugu jira haddii ahaayeen warqado, hadday noqdaan video ama warqada ama sawirkaas, yacni muhiimada in aad ku keysatid wax ayaa muhiim ah. Marka saas ayaad ugu soo keydsanaysaa. Saddexdii file aan soo doortay sidaan ayuu soo keydsamaya. Marka waa ka saddexdii file way soo galeen. Hadda inuu soo geliyo oo qaybtiisa folderka u aqbala ayaa ka dhiman bas. sida aad soo gelin kartaa kadibna calaamada haddaan home ka imaadid marka uu ku soo galo qaybtaasi folderka, hadduu marka uu ku soo galo aad home imaadid, halkan wuxuu ku cadeyn doonaa wixii aad soo gelisay inuu ku soo safo. Halkan faylka meesha ku qoran tahay waxaad ku ogaanaysaa folderada ku jira mobilkaaga. Haddii aad folder cusub isagana abuuraysid, waxaad taabanaysaa calaamada pluska, kadibna folder cusub ayaad sidaas ku soo abuuraysaa. Sidaas ayaad dhahaysaa, sidaasna folder cusub ay kugu abuur. Kadib folderka ayaad gelinaysaa. Mar walba waxaa muhiim ah inaad folder wax gelisid. Marka iyadana sidaas ayay u keydsan kartaa. Muuqaalkan haddii halaha soo gaartay waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saartid. Mahadsanidin.